shirkii maalmihii lasoo dhaafay magaalada muqdisho uga socday madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo shirka uu kasoo baxay warmurtiyeed ay si wada jira labada dhinac usoo saareen. wariyeena Fartuun Cabdinuur ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay. Shirkii madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedada uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Shirkan oo ka soconaya magaalada Muqdisho labada dhan laba maalmood ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah. Shirka markuu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay una akhriyay warmadiyeedkii kasoo baxay shirka agaasimaha warfaafinta Cabdinuur. kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay'adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxay bogaadiyeen dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdeg ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortagayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadiida dib u heshiisiinta waxa ay dhiirigelinayaan wada hadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca. madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan golaha amniga qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaab dhismeedka cusub ee golaha amniga qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdama ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabadiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo oo ku celiyo qodobka. madaxdu waxay isla garteen in si dhaqso ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geeddi-socodka doorashada ee 2020. madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga, iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. ugu dambeystii ayaa waxaa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uuna sheegay in ayagoo isku duuban ay ka qaybgeli doonaan shirka London. shirkaasi waa sababta aan isugu nimid in aan tagno annagoo hal waji ah, annagoo iswadanna, annagoo ka shaqeynayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo maxaan ku yiraahdaa ka shaqeynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaal lahayn, sida ugu dhaqsiyaha badan caalamkan aan uga codsan lahayn gacan nagu siiyaan. Wadatashigii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ugu socday wuxuu ku dhammaaday guul saad maqasheen. Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqeyno Soomaalinimada, inaan u shaqeyno. waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno, waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaal lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryeyno inuu naga dulqaado. waxa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda, marka haddaan ammaan ka xalinno waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo abaarahaas iyo faqriga dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.